السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتي عاشق ما بدنا كلنا تونا سنكون سوا دعوة برنامج كاين كل ودا عن الشيء كوين كحساب بدنا بوليوود كي كونفور هندي كجران فضلا دعوة هدية صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب ناصر صاحب بدأ جو تدنا وحير مقال كنا شر قرية وحمر كواد لنا ودا عن سوبر ستار كان كأمر قام فيلم كيس لو مع علال سنجادة أو لو بنا سنة إلنا دعوة بشه فبراير هاتم حال الشيء دي بولا عنو كوي ماضي سدوا قرشة ويا صاحب بدأ قيمة بدأ أمر قام فيلم كان وقت بدنا وقلي سدوا كلا سنة دي ودم بيدوباي waxaan dabcan culayskooy ma saameynta covid-19 oo keentay marar kala duwan inuu baaqdo hadna filmkan uu sii baaqan doonaa sida laga soo xigtay xafiiska Aamir Khan maadaama filmkan producer uu ka yatir shaqo aan ka tahay superstar aan daanka Kareena Kapoor Khan sidoo kale waxa ku jira actor ka dhankaasi konfur hindi laga dambeeyay gaar ahaan reerta lugu ee lagu magacaanaga Jatanya oo door muhiim ah ku leh Aamir Khan filmkiisa waxa la daawanayaa saaxiibada qiimo badan bisha Febraayo 7-ka labaad laakiin hadda waa la baajiyay sababtu waxay tahay aradda VFX ee filmkan lagu tayana wuxuuna qaadan doonaa waqti dheeraad ah arinkaas awgeed haatan Aamir Khan wuxuu qorsheeyay in filmkan la daawado bilaha April ama May waxa sidoo kale qorshe ugu jirtay filmkan in la daawado 14 April 2022 laakiin waxa la waqtigaas waxa hore u doortay filmka weyn ee KGF Chapter 2 saadartay marka laba filim waa in isku dhaca macquul ma ahan waxa macquul sidoo kale in la daawado feestada Ciidul Fidriga ah laakiin waxa la waqtigaas ku dhac kala jiray kara sababtoo Ajay Devgan filmkiisa May Day ayaa qorsheystay in la daawado iyo sidoo kale Tiger Shroff filmkiisa Hero Bounty 2 saadartay marka Aamir Khan waxa la waa inuu aad kaga fikiraa xilli ku haboon in la daawado filmkiisa kan waa film weyn mana anfacay dabcan inuu gala dagaal hor leh ama box office ku dagaalamo marka waxa la sugi doonaa May ama dabcan April la daawan doonaa film kala sinjaajada laakiin hadda waa hubanti 7-ka 2-aad ee Febraayo 2022 lama daawan doona filmka weyn ee lagu magacaabo sinjaajada inaa kala daawadayaash qima badan filmka weyn lagu magacaabo Mi Fajayat 2 oo hoggaamiye uu ka yahay John Abraham waxa la horgeeyay qoliyaha dabcan filmada Five Raven mashruucan waxa la siiyay shahaadad la yaqaan US certificate ama Universal certificate loo yaqaan oo laga wado in qof kasta uu daawan karo filmka marka laga reebo caruurta ee ka soo 12 sano hadii ay tiyaatarka soo aadayaan waa inuu la socdaa qof mas'uul ah filmkan waxa la daawan doonaa maalin qamis ah 22-ka bisha November waana film action oo John Abraham ku matiri doona 3 door oo kala duwan waa qaybtii labaad filmkiisa Tamay Fajayat oo la daawado sanadii 2018 kaas oo noqday super hit weyn in ka badan 80 crore soo xareeyay sidoo kale filmkaas waxa la siiyay shahaadada A certificate ama adult certificate oo dabcan laga wada dadka qaangaar kaliya daawan kara laakiin hadda Tamay Fajayat waxay ka dhintay director Milab Safari wax badan oo ka bedelay waa film qof kasta uu daawan karo John uu ku xarakeyn doono John hoggaamiyaha John Ladderke waxa ku jirta lagu magacaabi fiya qosla kumar filmkan waxa kalsooni badan lagu qabaa ganacsi adag inuu sameyn doono inkastoo dabcan markii maalin qamis la daawado kadib dabcan 24 saac ku xigto maalin jimca 26 November la daawan doono filmka xisaab badan ee lagu magacaabo Antim The Final Trap oo Salman Khan sii digiso gaamiyay ka yahay ninka lagu magacaabo Ayush Sharma sidoo kale Salman Khan uu door caawiye ku leeyahay marka akhbaarta ugu dambeysa xitaa filmka Satami Fajayat 2 waqti aan wuxuu soconaa sida haatan diwaan gashan 138 daqiiqo ama dabcan waxay ka dhigantay 2 saac 18 daqiiqo socon doona John Abraham filmkan hoggaamiyuhu ka yahay nasiib waxaan lahayn dabcan xidigan ku jiray waqtigiisa ugu fiican dhawaanahana kamid actoryaasha la imaada aflaan tayada wanaagsan markaan soo qaadanay saaxiibada qiimaha badan Surya Fanji isniintii si kuwad ganacsi uu sameeyay akshay kumar asigaas ka yeesay tiyaatarada looma gali kisniintii si labaad filmkan wuxuu keenay 4.25 karo lacagta nadiifka sida shaaca ka qaada shabakada box office India kaliya wuxuu sameeyay 400 ka hoos u dhac dabcan markii laba bandhigay jimcadiisa labaad ganacsi uu sameeyay hadda waxay ka dhigan tadabaadkiisa la muddo 4 maamad filmkan wuxuu soo xalay 35 karo sidoo kale muddo 12 ganacsigiisa wuxuu maraa 155 karo targetka uu leeyahay filmkan waxa tii daawadaash qamad cimri ahaantiis inuu gaar 200 karo meeshan laga masaari karo sida hadda muuqato tadabaadka labaad filmka lagu magacaabo Surya Fans wuxuu keenin doonaa 46 karo filimadii ugu dambeeyay faasada diwaanka la daawado kuwaas oo guulaha waaweyn gaar soo qaadan kan waxa qayb ka golmaal again tadabaadkiisii labaad wuxuu keenay 47 karo Houseful 4 tadabaadkiisii labaad wuxuu keenay 48 karo halka Surya Fans week 2 uu keenin doonaa 46 karo laakiin ogaada filmkan capacity-giisu waa 500 tiyaatarada gobolka weyn marka la fiirsho maharashtada taas oo marka Janiska tusin karta mashruucan in 200 karo gaaro sidoo kale Surya Fans saaxiibada qiimaha badan wuxuu ganacsi waali ka sameeyay dhankaas marka la fiirsho gobolka maharashtada ama Bombay Circuit loo yaqaan waxaan u balantay filmkan inuu ka mid noqon doono taariikh ahaan aflaanta lacagaha ugu badan soo xareen top 10 ka ee marka la fiirsho Bombay Circuit lacagta ugu badan ka soo xareen marka Akshay Kumar filmkiisa asiga magaalka heesto si fiican u gudma sida haatan diwaan gashan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha today in history maanta kale taariikh ahaan waxaa soo baxay filmkii diwaana ban lagu amaan ajrambaal soo kale ku jirtay xidigta caankee Diya Mirsa halka Vinod Khanna door muhiim u qaatay on buuri inkastoo filmkan heer sare hadana ugu dambeyntii wuxuu noqday flop wuxuuna soo baxay 16 November sanadii 2011 asigoo soo xareeyay 5 karo waxa lagu qarashgareeyay 6 karo filmkan guldareystay qoliyaha ajrada qeybiyan saami ahaan waxay kareen 2.41 karo
ديوانا بن waxaa tigid goosan 3 milyan 220 kun qofood lacagtii 5 karar uu keenay diwaana ban 20 sano kadib waxay u dhigmataa 32 karar in akala diwaana ban waxa isku dhacay filimka lagu magacaabo Tere Mere Saat Rahein oo Ajay Devgan hoggaamiyay ka soo kale ku jirtay xidigta caanka lagu magacaabo Sonala Battery iyo Namrata Sharad Gaar laakiin filimkan asiga wuxuu noqday film burbur oo disaster ee waxaaba ka ficnaa diwaana ban cimri ahaantiisana wuxuu soo xaray 3 karar oo kaliya waxa lagu qarash gareeyay 5.75 karar sidoo kale saami ahaan waxa lagu sii haatan diwaan gashan 1 karar oo kaliya sidoo kale waxaa tigid goosan 1 milyan 946 kun qofood filimka Tere Mere Saat Rahein lacagtii uu soo xaray 3 karar muddo haatan laga joogay 20 sano kadibna waxay u dhigmataa 19 karar bal markaana soo qaadanay daawadayaasha qabada warbixin ku aadan Power Star Bowen Kariyan wuxuu cadeystay faasaysan karantay inuu san ka maqnaan doono wuxuuna ku adkaystay filimkiisa in la daawan doono 12 Janaayo 2022 waa filimka lagu magacaabo Vimla Nayak oo dhacan la hoggaaminayo xidiga caanka laga dambeeyana dagubati Bowen Kariyan wuxuu leeyahay laga ma yaab sida meesh babu kala faasaysan ina ka cararo sababta meesh babu filimkiisa sarkaari vari bataa dib u dhigtay waa wuxuu aadan meelahaasi Abriil iyo Xagaagu aadan laakiin Bowen Kariyan wuxuu la faasaysan karantay Bravas iyo team ka Triple R makaga nazulay waxa ka dhiganta waxa jiri doona biggest clash ama isku dhac ugu weyn taariikh ahaan fanka telugu laga diwaan galiyo hadii film la nayo ku adkays in la daawo 12 Janaayo waxa shamaama masraxa kaga soo hormari doona filmka lagu magacaabo Triple R oo dacna hoggaamiyalka yihiin Ram Charan Jr NTR soo kale ee kaashan director ka awood badan lagu magacaabo Asra Jamoli filmkaas xaalada daawan doona 7 Janaayo 2022 waxa ku xigi doona film la nayo oo 12 Janaayo la daawan doono waxa ku sii xigi doona 2 maalmood kadib filmka lagu magacaabo Radesham oo Bravas hoggaamiye ka yahay oo la daawan doona 14 Janaayo 2022 marka aragtidiina ka dhiibta Bowen Kaliyan wuxuu dhahay anigoo Bowen ah oo isku kalsoon laga ma yaabo inaan meesha uga cararo ragaan dabcan fanka telugu kaga saameen badanahay ama uu kaga soo horeeyay marka biggest clash la diwaan gelin doona teamka Triple R iswataan 5 days ama dabcan 5 maalmood markay masraxa haystaan Bowen Kaliyan iman doono hadduu Alla idmo Bowen Kaliyan markuu masraxa qabsadana 2 maalmood kadib waxa iman doona Bravas ee filmkiisa Radesham isla sidoo kale akhbaraad kala soo qaadan karno waxa qayb ka filimki Liger waxa la aaday dhankaasi gudaha Mareykanka oo lagu duubay jadwalka ugu muhiimsan maantadan waxa la soo bandhigay social media la soo gal sawirka idin muuqdo waa feeriyanka legendiga caanka laga dambeeyay Mike Tyson iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Vijay Devragonda oo filimkan hoggaamiyay ka haatan jadwalka ugu dambeeyay mashruuca lagu duubay dhankaasi marka la fiirsho gudaha dabca Mareykanka waxana filimkan director ka Bruce Jagannath waa film ban indie movie ah oo hindi oo idin laga daawan doono sidoo kale Karan Johar wuxuu ka mid yahay producer-ada gabadha lagu magacaabo Ananya Pandey atirsha kowaad ka ah sidoo kale lagu cadaaga caanka laga dambeeyay Mike Tyson filmkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah oo waxaa laga yaabaa Mike Tyson iyo sidoo kale Vijay Devragonda inay shaashada isku qabtaan maadaama face to face maanta isku arkeen oo qaybaha ugu dambeeyay filmka Liger ee duubayaan sanadka dambe mashruucaan xiisaha badan la daawan doona marka aan soo qaadno warbixin ku aadan filmkii Gaani oo daawadayaasha qiimo badan la daawaday 48 saac ka hor teaser-ka laga soo bandhigay goos-gooska kooban aadi aada amaana overall waa very good response la kulmay filimkan dabcan Vantage hoggaamiye ka boxing ka ciyaaraya Sunil Shetty oo garab ka siinaya waxa filimkan u diiwaan gashay muddo 48 saac barta YouTube ku wuxuu ka sameeyay 5.2 million of views like-gan wuxuu helay 210,000 oo like ayuu helay markii la fiiriyo aktarada ku jiraan qaanad saddexaad ama jiilka saddexaad aktarkan wuxuu soo galaa saaxiibada qamaama filimkiisa wuxuu ka soo galaa kaalinta markii la fiirsho dabcan saddexaad filimada 48 saac ugu horeeyay la daawo teaser code ugu saameynta badan waxa ka saameyn badan oo kaliya filimkii Republic oo uu sameeyay aktarka lagu magacaabo Vantage oo 6.82 million of views sameeyay teaserkiisa markii uu lagu soo fasaxay YouTube-ka waxa ku xigo World Famous Lover uu sameeyay Vijay Devragonda oo 6.76 million views sameeyay 24 hours gudaheeda Gaani wuxuu sameeyay 5.12 million Tag Tag Dish oo Nani sameeyay asigana wuxuu sameeyay 4.95 million Love Story uu sameeyay Naga Jatayn wuxuu sameeyay 4.92 million waxaan ka hadlanaa teaserka kooban dimka lagu magacaabo Major oo uu sameeyay aktarka lagu magacaabo Adib Sess asigana waxa uu soo gashay 4.89 million ayuu sameeyay views ugu horeeyay 48 saac gudaheeda halka dabcan Majili oo uu sameeyay Naga Jatayn 4.1 million of views uu sameeyay 48 saac ugu horeeyay marka Gaani wuxuu la imaad overall response is waa excellent mashruucaana duu alleed muxaal daawan doona 48 December 2022 dabyaqa sanadkan gaar ahaan waxa la daawan doona toddobaadka Christmas ka saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka inuu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii konfur hindi ka jiraan intaas aan ku soo ilaynana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana u xira muqaalka noo share gareeya waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.